కాను అంపలి అయిన అయ్యా ఓ ఉగుద్దం పోయి సహత డారసై క్యాచిర్ బాను కోసం అయ్యా మరి వహా వేయ హౌషీ లస్కు దిరై వహాన అఖరిన అయ్యా తవంకి హెల్ దివాన్ ఓ లసో హులై ఇనే హౌలా నో కప్తాన్ వహా వేయ xildhibaan xuseen maxamed nuur haddii aan lays aqoon horta in qofku istaago arko soo ma fiicna xildhibaan cabdirasaaq cumar maxamed saddex xildhibaan nasra mahdi araale أفر الدبار محمد حسين هادي شن الدبار دهاب سيسو محمود ليه الدبار عمر شريف شك الدبار قاسم علم السيد سيديد الدبار عبد الله حسن روبله قال الدبار علي محمد نور طبعا الديوان محمد أبو بكر عبدي وحال يري من باقي فرايو سيلو قدق إلى مركا لا نصغو سيلو قدق بكر نعي وحنا مجارين مركا بدل تناب دبير هذا ساك عطسي قادي قد يدين تناب دبير وعلى هذه البلد سنتين hawshan soo qabta berito waxaa noo ballan tobanka subaxnimo saaka sagaalkaa la yidhi waa cusbayn hadda waa isbaranay beri waa tobanka waxaan idinka codsanhayaa salaada maanta ku timaadeen in tobanka lagu soo yimaado shirkuna waa noo xiran yahay shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha